أنا رواء ما أستنتهى وصير عظم غشي أي أرنتو وقتها كذا في طيب يالله إذنه وهو القلب باللعبة دونا حد يالله إذنه وقتها شو سيودي بو هل كان أول قدني هاي قلب إذنه فدرال كيو ويجوغان إذا ما دونا حد يساعد لسعطر و أيضنه هيغاني كجران مركع وعن سلاحي هاي سيد عبد السلام تقوم وغطو الشغال مارك ديم هو أصحى صعطة حملة في عنا صعطة لو ما نكلا هارينو بالحويني فدرال كافبية بدون حاسة الشيء محمود كي استيت كالجوغة وحاي جوغة وسيرة وحاي جوغة تليه نوى السويدة وهذا دوسا مروع يرعيلة مركا ينوى لسد أركي سوا كوا بيين كوا مدلكري غريو كوانا بتشويد دريو إذن بيرت كأيبونا لكي خيو وملكي بيرت كأيو حاسو نوال صبان دري ملكا بيال حوقن قلف حوقن اللو قادي بونا إن شاء الله وقت ياشر وصب بيغن حبي الله إدمو وياهي وان رجيه إن أرنتا سعرين لما هديه نغطو وياهي إن بدون حادو دبعا واحد جري madaxweynu maalmihi la soo dhaafay roosbareeb oo ku sugnaa kulamo ayuu la qaadanayay wax garadka deegaanada galmud ka soo jeeda si gaar ah hadii aan carab ugu dhufano eelbuur iyo eelgaras iyo galhareeri iyo oo qawaarijtu hadda ku xoogan tahay odayaasha si gaar ayuu madaxweynu ula hadlay bal kulamadaas madaxweynaha la qaadateen wixii looga hadlay iyo muhiimadii wixii ka soo baxay bal dhala wadaag والله يساد ما غشي ساتي هاي إذا ملحوين وحوقا بلاي بيالها قلب دقودا سيوة بارقة أرتمع لها ونهاد دا يكوها رسوين يكوهارين ولي وبدا مالبور يقال هبيري إيو يدولك كوهاري ريسا مركا دي وحال لقال لاي وحكرا معاين إيه لسو أفجري إيه دولكاس لقا حرالي إيو فوارشتا إيو ديواتا دا كوه مارك المدوى بيرك هاي إلا عشان يتواصل مع واحد كبار، مركا الرؤية دي واسد دكتور إيوة وياها بوهبه ولا ناي إنه ودنا كمارة كحلال أيه قصي فيه توارثك، وسعيدة معاي وسعي ماركتي هو هاي حجارة هاي بيري ودنا ويجي، فدرالك إيوة دول قبلات كيم تبغى ما كل هرب، حن عمرينا هذا شرق وجب الجو. مركو يسكتن داي هادا والس والس كتبي و ديالي سكتبي تبي بيرو هنا كل ود و اسكان بي و سيهي صغير فرين و سمعيين و هو قلقا سكساب سنعي الدوحة نسلعي هاي وحام مغدا ساسان قولي لا مغدا إما ركتي أردا سعين غدون تمد لو لغرة يستو إن شاء الله و ديواتي دي قبرشت و سواف جبتويني تحساسان و مغدا تكون وحجر العيهم ويا نفسنا بأن هذا كور رد على السلقات كل بس أنا موسيو جاري لكن قدر الله ما شيء ما تقوم وقطع إني ما ركبت كوي هذا بسلاين ودي بتدو دي ما ركبت معي سكرتي أدي وقت يرسل صلوا حاس لا يا هاي ما لها إكوهرين والله إذا لي بانا وحرام مغلق كنتي معرفتي قلف أولادات ونوان كاسس كبقى قف كستو وحقر هذا المغجوغة إذا ويدو وهيغن بغل كبا بغل هدو حان ملينا مركا إن شاء الله أريد أن سوحي نغضون تعمل لك وياي ورر أنو كيلي أي معرفتي دواتي هو خيصة وارفتي إن شاء الله داد كديغانك خوارج ay ku sugan tahay wararkaan ku heliina waxa ay leeyihiin isku dhacyo dhaxdooda ah jira khilaaf u dhaxeeyo odayaashi dhaqanka ee deegaanka iyo ayagii jira in la kala tagay oo maartay ay ku dhahan dhaxdeena ku dagaalinina oo dhibaato anaga noo keenay naga taga hawlahaas ka waran maxaad xukeeshin halkaas wallahi arintaas oo kul baayaga ka shaqeynaya wax kasto maareeyay dadka lagu dhibaateenay inay dad isku diraan oo dadku isku dhufaan waxaan loo baahneyn oo maareeyay oo dadka ay ku rawaan inay dibka lagu sii jiro waxa soo dhana waa ku dadaalayaan dadka ayaga dadka ayaga isku dira wax darnay u sheegayno kala sheekeynayaan laakiin arintaas oo waxaan malaynayaa mid socon karta ma aha dadka laftay waa degdeg oo dhawaan ku falanay soo mareen
maanta waxa ka dambeeyayna ma filayo inay maareeyo ku dhaqroomaayaan ama ay ku qaldamaayaan way sheegaan laakiin ayagu waa ku shaqeynayaan marka dadka hadda beeraha hadda aan maqlaa inay xoolaha wax ka dhexdhexeeyaan ma badna wax gabagabaha ay u eegiyeen waana la dhexgalay dadka dadka dib isu yimaadeen kulligood waxa laga shaqeynaya waxay noqonayaan kulligood wada xal hadeer shirar guud ayaa u bilaabanaya galmudug oo dhan beeraheeda saakatan bariga galmudug marka taasuna waxay soo afjari doontaa insha allah khilaafka yar yarta oo ka dhex jira dibadeedna waxay maaragtay ku heshiin doonaan ama ku heshiinayaan insha allahu wax la wada jeesto nimankaas un kaliya karga laga dhigto oo dagaal kaleo ayaga kool aan ahayn oo dhan laga taqaamuso waayahay marka barnaamijku saas uu egyahay saas uu maaragta hadda ku socdaa marka shirika madaxweynaha lala lahay waxaa ka dambayn doona kuwa ay beeru haddana yeeshaan kulmood isu yimaadiin inta isku tub ahoo dhanba siqaasay u weysii doonaan inaysan waxa ayagu ay dadka ku baahinayaan oo maaragtay iskahorkeenka ah inaan lagu kadsoomin oo dadku ay maaragtay ka soo jignaadaan waayahay nabad doonxaadow dabcan beelaha qaar ayaa u haysta ama maaragtay warbaahinta qaar la wadaagay in ciidamada ka imaanaya dhankan ee doonaya inay khawaarijta la dagaalamaan mararka qaar ay u dhigayeen in beelo ay ka socdaan marka maxaad ka leedahay odayaasha dhaqankaad ka mid tahay hoggaankii weliba fikirkaasi dadka qaar waa isaga jiri karaa oo shaksiyaad iyo afraad waa ku jiri karaa laakiin mid hadda shaqaynaya maaha maxaa yeel dadka shabaabku wadankoo dhamay wax in badan baadiyaha naskooda dhamay haystaan magaalooyinka haystaan marka in dadku ayagu ay dagaalagaan ay isjiidaan iyo in shaabal xoone labadaas islaba kuca karta midda hadda aan qaadanaynaana oo nala gudboonan ku tashanaynaana waxaa weeye in shabaabka laga saaro wadanko oo dagaalkiisa maaha dagaal kale usan maaragtay muxuu ahay aan meesha aanu ka jirin haddii wax horay u jireenna haddeera lagu jiraa in laga taqaluso oo warkaas la dhameeyo oo keliya maaragtay uun aan ka dhigno target ka dhigano in ayaga iska saarno marka ayaga waxaas ayaga ka shaqeynaya fikirkaas hadda aad maqlaysin oo la baahinayo iyo mid ka duwanba ayagaa ka shaqeynaya waxaas dadkan isfarkeena say usii taagaan meesha ayagaa waa fikirka ayagu ay baafinayaan dadka ku maaragtay u carqaladaynayaan dagaalada iyo waxa lagula jiro laakiin waxaas anu hadda ma shaqeynaya waa soo dhamaadeen hadda waxaa keliya oo laysugu tago runtii marka qof maanta kasoo horjeeda shabaab in wadanka laga saaro oo khawaarijta wadanka ay ka baxdo laga saaro oo laga taag hoonaadana ma u malayna inay jirto hadday jirtana haddii wax tirsiya wax kasoo qaadla maha waayahay saacadihii lasoo dhaafay waxaad ku dhawaajisay hadal maaragtay dadku aad u hadal hayaan oo ah inaadan xamar ku laabanaynin ilaa deegaankii magaalada ku dhalatay oo xora aad tagto marka arrintaasi ka waran wallaahi sidaad maqlaysaa hadda go-aankaas dad badanaa gaaray bulshada deegaanadaas kasoo jeedo dhamaa gaartay laakiin uun keligaad maqashay maahaane dadko dhamaa saas qaba marka runtiina haddii sida keliya wax lagu qaban karo ama waa lagu guulaysan karo oo looga adkaan kara marka saas noqon kartaa qof kasta inuu waajibkiisa guto marka anigaa saad maqashay waa iga go-an tahay oo haddaan nabad qabo ilaahay i badbaadiyana waa inaan guusha salkeeda gaaraan rabaa hadda haddii kalena waa moogtahay kolow kolba taasaa naga go-an lu-aanka hadda aan qaadanay kaas waaye aan baafinay ilaa aan baahinay isagaana maaragtay muxuu ahay noo ah istraatiijiyad marka markaan wadanka xor ka dhigno deegaanada hadda aan ku socona ay xoroobaan oo dadku maaragtay nafisaan oo mushkiladii ay nimankaas dadka badeen insha allahu laga dul qaado markaasaa wada nooga dambeeya waaye nabadoon ugu dambayntii warar badan ayaa jira dadku siyaabo kala duwan ay ugu hadlayaan ama isla dhex marayaan oo ay leeyihiin dadka meelaha shabaabku hadda joogaan ama khawaarijtu ay ku hartay ee bariga gobolka Galgaduud shacabka ama dadka deegaankaasi badankoodu ma doonayaan in laga xoreeyo shabaab hadalka noocaasi ah maadaamaan ogahay inaad aad ugu dhuundalooshood ka warhayso dadka deegaanka ood ka soo jeedo weliba ma jiraa warkaasi adaarada maadsan warkaasi waa lagu hadaaqaa laakiin xaqiiqda marka aan aada u raadinay wax ka jira male dadku sidaysaba qof xabsi ku jiro
إن شاء الله وأنا الحرين يا حجي على الوقت يا شيخ يوسف بإذن الله يكرم.